kusoo dhawaada warka galabnimo macallin sida fadlan hadii aan ugu cusub taas subscribe sarkom beelka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo jimcaha ah khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ya musharrac cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame oo wacad ku maray in la iska celin doono fahad yaasiin iyo farmaajo qorshaha ay wadaan islamarkaasina dalka laga difaaci doono siisi shakuur madaxweyne farmaajo iyo taliska nabad sugudda weli kama quusan muddo kororsi ay doonayaan hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame ahna musharax xilka madaxweynaha u taagan ayaa ku eedeeyey madaxweynaha soomaaliya iyo taliska nabad sugudda inay doonayaan in ay dalka geliyaan qalalaaso siyaasadeed waxa uu sheegay in ay soo xuleen guddiga u afduubi lahaa doorashooyinka loona baahan yahay in si deg deg ah loola xisaabtamo hogaamiyaha xisbiga wadajir ayaa xusay in muddo kororsi ay ka raadinayaan guddiga ka tirsan nabad sugidda iyo taageerayaasha baraha bulshada waxa uu qoraalkiisa ku yidhi madaxweyne farmaajo iyo taliska nabad sugidda weli kama quusan muddo kororsi sababtoo ah way og yihiin in aysan doorasho xalaal ahay ku guulaysan karin waxay doorteen waddo qalalaase abuur ahi oo uu bilowgeedu yahay guddi doorasho oo xubno nabad sugidda iyo CBB u badan taas oo la macno tahay cayayaanka baraha bulshada ee taageera dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan madaxweyne farmaajo waxay ku tala galeen in ay fursad walba xiisad hor leh ku abuuraan si ay soomaaliya u kala doorato tooda ama in lagu kala tago soomaaliya oo idil waxay mararka tahay in 30 sano koox keligeed xooggeeda ahay wax ku meel marsata la waayey cid kasta oo awood isbadana masiir xun ayaa u dambayn doona ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame fila soomaaliya iyo taliska nabad sugidda isbaarooyinka ay doorashada ku horgoynayaan waa kuwo isdaba yaala waase la fahamsan yahay dalkani doorasho malxiis iyo marag fur been ahi kama soconaysa ayuu yidhi wakhtiga iyaga iska lumiyey soomaalina way ka tashan dalkan halistooda waan ka badbaadinaynaa ilaahay idinkii ayuu ku soo gebagabeeyey cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame oo hadalkii ugu adkaa abid fila soomaaliya hordhigay si kastaba ha ahaatee waxaa macquul ah saacadaha soo socdo in siyaasiyiin caan ahi ay sidaan oo kale u soo hanjamaan islamarkaasina ay ku baaqaan in dalka laga badbaadiyo fahad yaasiin iyo farmaajo dhinaca kale qaramada midoobay oo xayiraad horle kusoo rogtay soomaaliya iyo walaac cusub oo sababay golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa cod aqlabiyad leh ugu codeeyey in soomaaliya laga joojiyo urarida walxaha qarxa ama laga sameeyo aaladaha dilaaga ah ee qarxa xilli ay gudaha dalka si weyn uga taagan tahay khatarta argagixisada xalay ayaa ugu dambeysa halkaasi qarax guddoomiye lala eegtay kulan uu shalay yeeshay golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa lagu meel mariyey in laga hortago iibinta ama urarida soomaaliya ee walxaha qarxa iyadoo ay jirto khatar weyn iyaga oo sheegay in loo isticmaali karo weerarada al-shabaab ee dadka badan lagu halligo dowladda federaalka soomaaliya ayuu galuhu u soo jeediyey inay sii laba jibaaraan dagaalka ay kula jirto kooxaha xagjirka ahi oo muddooyinkii dambe kusii xoogaysanayay koonfurta iyo bartamaha soomaaliya qaraarkaasi ayaa waxaa lagu ansixiyey 13 eber iyadoo oo ay u codeeyeen dalalka ruushka iyo shiinaha taasi oo sii adkaynaysa cunaqabateynta hubka ee saaran soomaaliya islamarkaasina ka hor imaanaysa dib u iibinta ama wareejinta wixii hub ama qalab militari ahi qaramada midoobay ayaa horey u baahisay warbixin ay ku sheegtay in kooxaha xagjirka ahi ay gudaha soomaaliya ka aruuriyaan lacag badan oo dhan 21 milyan middaasi oo walaac uga muujisay khatarta amni dalka ugu dambeyntii golaha ayaa si wada jir ahi u cambaareeyey weerarada al-shabaab ay ka geystaan gudaha soomaaliya iyo dalalka dariska ahi iyagoona muujiyey walaaca ay ka qabaan joogitaankooda kooxa xiriir la leh kooxda daacish ee gudaha soomaaliya qaraarkani ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe sare u kaceen weerarada al-shabaab iyago oo isla sanadkani gudihiisa dhowr hoobiye ku garaacay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee aadka loo ilaaliyo halkaasoo ay ku yaalaan safaaradaha Mareykanka iyo xarumo muhiim u ahi dowladda federaalka soomaaliya iyo beesha caalamka si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa iminka cunaqabateynta loo sii xoojiyey dhinaca kale saraakiisha ugu sarreysa TPLF oo loo jaray warqado lagu soo xirayo dowladda Itoobiya ayaa soo saartay warqad lagu soo xirayo saraakiishii ugu sarreysay gobolka Tigray xilli ciidamada federaalka ay howlgal militari ka wadaan gobolkaasi sidoo kale waxaa amar lagu bixiyey in la soo xiro siyaasiyiin caan ahi oo ka tirsan TPLF oo ah xisbi siyaasadeed oo ka tirsan Tigrayga ra-iisul wasaaraha wuxuu maamulku meel gaar ahi u soo magacaabay gobolka waxaa weli Tigray ka socda dagaal xooggan waxaana laga yaabaa in tallaabadani ay xaaladda ugu sii darto islamarkaasina ay noqoto 1991 sidii Soomaaliya oo ku dhacday oo kale Itoobiyana noqoto islamarkaasina ay isku baaba'aan xog xasaasiya hadal fahad yaasiin ka dhex yiri hoteelada muqdisho mid ka mid ahay oo si weyn looga argagaxay iyo wacad uu ku maray in halkaasi aysan soo laaban doonin xildhibaanadii muddada badan ku dhex jiray baarlamaanka federaalka soomaaliya
warar aan ka helayno ilo ku sugan hoteelka weyn ee Jazeera ayaa sheegaya in Fahd Yasin oo maanta ka dhex shaaciyay hadal si weyn ula fajaceen siyaasiyiin caan ah Fahd Yasin iyo xildhibaano u badan kuwa taageersan dowladda ayaa la sheegay in kulan qado ahi ku lahaayeen hoteelka ayagoona ugu arinsanaya xaaladda dalka iyo doorashooyinka dhawaan laga filayo in dalka ka dhacdo Fahd Yasin ayaa la sheegay in wacad uu ku maray in siyaasadda Soomaaliya uu yeeli doono waji cusub oo hore loogu baran waxaana uu sheegay in labada aqal ee baarlamaanka soo geli doonin rag caan ka ahaa siyaasadda Soomaaliya 20kii sano ugu dambeeyay isla markaasina uu la dagaalami doono ay gabi ahaanba aqalka sare iyo aqalka hoose ay noqon doonaan rag cusub oo siyaasadda ku cusub Fahd Yasin Haaji Daahir ayaa la sheegay isagoo dhoola cadeynayo in uu wacad ku maray in rag badan iyo dumar ka bixi doonaan saaxadda siyaasadda oo muddo dheer ku dhex jiray isla markaasina dhiigga umada jaqayay Fahd Yasin ayaa sheegay in dhalinyarada aqoon yahanno ahay ay siin doonaan kuraasta labada aqal isagoona sheegay in odayaasha yihiin kuwa calooshood u shaqaystayaal ahi lagana yaabo in codadkooda doorashada aan siin farmaajo waa haddii ay soo baxaan odayaashe Si kastaba ha ahaatee Fahd Yasin iyo farmaajo ayaa ku mideysan in odayaashii muddada dheer ku jiray baarlamaanka federaalka Soomaaliya haddii ay soo laabtaan xataa haddii ay dhahaan farmaajii Fahd waa idan taageersanahay waxaa qasab ah inay farmaajii Fahd la gediyaan isla markaasina u codeeyaan madaxweynaha cusub ee iman doona madaxweyne farmaajii Fahd Yasin ayaa muddooyinkii u dambeeyay xusul duub xoogan ugu jira sidii xildhibaanadii hore ugu bedeli lahaayeen xildhibaano cusub ugana reebi lahaayeen saaxadda siyaasadda xildhibaanada in muddo ahay ku jiray isla markaasina mararka qaar ku faano marka waraysiyada ay dheebayaan ay oranayaan 20kii sano lasoo dhaafay xildhibaan ayaan ahaa aniga khibrad ayaan u leeyahay arrimaha codeynta si kastaba ha ahaatee ma ku guuleysan doonaan farmaajii Fahd Yasin in saaxadda siyaasadda ay ka saaraan xildhibaanada odayaasha ahi ee in muddo ahi ay ku jireen baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhinaca kale sanduuq dhaqaale ururin ahi oo loo furay arday waxyeelo ka soo gaartay qarax ka dhacay Muqdisho waxaa shalay magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigay sanduuq dhaqaale ururin ahi oo loo furay ardaydii waxyeelada ka soo gaartay qaraxii 28kii bishii September ee sanadkii 2019kii ka dhacay isgoyska X Control Afgo iyo Muqdisho qaraxaasi waxa uu haleelay arday ka tirsan jaamacadda Banaadir oo markaasi saarnaa basas una socday jaamacadda iyadoo 15 arday ku dhinteen 19 kalena ay ku dhaawacmeen jaamacadda Banaadir ayaa waxa ay gundantay sidii ardaydaasi loo caawin lahaa iyadoo uu qorsheysay in ardayda la siiyo waxbarasho lacag la'aan ahay ardaydii dhaawacantay iyo beddelka kuwii dhintayba iyadoo waalidiintii ardayda dhimatay dhalay loo sheegay inay arday kale keensadaan kuwaasi oo jaamacadda lacaglaan looga dhigayo jaamacadda waxa ay furtay sanduuq dhaqaale loogu ururinayo ardaydaasi waxaana noqday ciddii ugu horeysay ee ka soo jawaabtay Edda Hormuud Salaama Foundation iyadoona ugu deeqday 20,000 oo dollar deeqo Cismaan Haashi iyo Aamina Maxamuud Axmed oo ka mid ahay ardaydii ku dhaawacmay qaraxii X Control Afgeeya ayaa ugu mahadceliyay mas-uuliyiinta Edda Hormuud Salaama Foundation garab istaaga ay u muujiyeen Hooyo Barni Maxamed Sheikh oo ka mid ahayd waalidiintii caruurtooda waxyeelada kala kulmay qaraxa ayaa dhankeeda sheegay in wax la siisto aysan jirin sida walaaltinimada leh ee loo caawiyay iyadoo dhiban waxayna u mahad celisay hay'adda Hormuud Salaama Foundation guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdullaahi Nuur Cismaan oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay aaminsan yihiin in taa kulaynta ay bixiyaan ay tahay mid waajib ku ah xaq Soomaalinimo iyo xaq diiniyanba isagoona shaaciyay cadada lacag ay ugu deeqeen sanduuqa taakulaynta ardaydii dhibaatada ka soo gaartay X Control Afgooye Professor Maxamuud Xasan Bideeye oo ah guddoomiyaha jaamacadda Banaadir ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in lagu daydo hay'adda Hormuud Salaam Foundation waxaana uu ku baaqay in dadka kale ee wax haysta ay ka qayb qaataan garab istaaga ardaydani dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo shaqadii ka joojiyay wasiir iyo agaasimo dagaal dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shaqadii ka joojiyay wasiirka kulluumeysiga Puntland Maxamuud Xaaji iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirasaaq Jaamac wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa lagu cadeeyay in shaqo ka joojin lagu sameeyay wasiirka iyo agaasimaha arintani ayaa ka dambeysay markii ay isniintii ku dhex dagaalameen gudaha wasaaradda wararka ayaa sheegaya in wasiirka kulluumeysiga Puntland Maxamuud Xaaji iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdirasaaq Jaamac ay isku qabteen arrimo dhaqaale oo keenay in uu dagaal gacan ka hadal ahi ku dhex maro iyadoo uu dhaawac fudud ka soo gaaray wasiirka sidaasina shaqadii loogu joojiyey